dunida gobolka soo barksoosiyay arintu laba qoys bay u dhaxeysaa arin magayn ahayd waana isku fahmay geel baan qaadanay iyo lacag baan qaadanay wuxuu intaas ahayd reerkii oo lacagti soo dhiibay meesha ma joogna ma iman dunida gobolka wuxuu wakiishay lacagtan inuu qaado reerkii oo lacagti diiday baa gudoomiyaha guntii madaxa xisbiga loo dhiibay leeyahay qasab ku sii reerka kale marka amarka waxa soo siiyay gudoomiyaha gobolka waxaana fuliyay madaxa harunta dheer xisbiga oo aad u geedi ah oo ciidankana dalbaday amarka waa cadiyay okay hoggaanka nabadgelyada oo gobolka ka soo jeeday iyo gudoomiyihii gobolka oo shalay galabkii labadooda facebookooda ka hadlay inay dadkii meesha ku dhamaaday shan qofna ay ku dhimatay toban qof sagaal qofna ay ku dhaawacantay inay ku sheegeen inay hoggaamintu aysan u qasin dadka inay leysta ay u baahan tahay arrin baaritaan u baahanay tahay arrintaas oo aan nasiib darro dadkii dhaawacahay dadkii dadku dhinteen laftarkeeda ku sii abuurtay xanaaq iyo caloolxumo nin askari ah oo la amray oo dad laayay in la dhaho baaritaan baa loo baahan yahay baarin waxaan maraynayaa aan khalad ay tahay dadkii dhibaatada geystay gudoomiyihii ninkii ahaa xisbiga joog gudoomiyihii baarey ilaa hadda baarey bay joogaan iyo askartii hal qof oo la xidhana kuma jiro marka mas-uuliyaddaas mas-uuliyadda ugu sarreysa waxaa qaadanaya madaxweynaha sababtoo waxaan o dhan waa maamulkiisa asagaa magacaado asagaa laga amarqaataa haddii dadkaa magdhow uu siin waayo haddii dadkaas uu tallaabo ka qaadi waayo haddii dulmiga uu shali ka caban jiray isagu uu ka calaacali jiray maanta asagaa samaynhaya marka dulmi dambe uu ka hadli doono uu dhihi karo anigaa laysoo dhibaateeyey asagoo markasta ku celceliya shalay dulmi baa laygu sameeyey iyo familkiibaa dhibaateeyey familka la dhibaateeyey familkiisa haddii uu ka xanuunsanhayo familada kaleba waa kuwiisoo kale maalin walba shalay baa dadkaasa lagu laayay baarriga korkeeda sanad ka hor todoba qof oo kale lagu dilay shalay shan qof baa lagu dilay waxaasoo qof inta la dilahayaba waa xukunkiisa iyo maamulkiisa marka marnamaba yeeli mayno inuu nadho shalay tana dulmi baa jiray maantana dulmi ma jira iyadoo maxaa weeyaan dul walba ay intaasoo qof ay dhimanayso yeeli mayno dadkii dhaawac ahaa qaarna xaaladoodu way sahlantahay qaarna aad bay u darantay oo jigjiga loo qaaday sida maanta aan xogtii ugu dambeysaan helayo wiil waxaa jira xabad ay caloosha xabadu ay fadhido gacantana ay jajabiso lafihiisa meesha ku daateen oo gobolka wax looga qaban waayo godayn wax looga qaban waayo jigjiga loo sii qaaday markaas ayaan caafimaadtaan u rajaynaynaa inta kalena way ladan yihiin waa la daaweynaya waa dhaawac kulli culus ina illaahi wa ina ilaahi raajicuun waxaan rabnaa sidii horeyba loo sheegay annagoo dhalinyarta jaaliyadda kenya nairobi inaan halkan tacsiyo uga dirno dadkii shalay lagu xasuuqay gobolka fudheer gaar ahaan centerka waitkal tacsida markaan intaa kaga baxo waxaan rabaa bal inaan afar qodob ama shan qodob hadalka kusoo koobo shan qodob ama afar qodob qodobka koowaad waxaa weeyaan inii hoggaankii nabadgelyada iyo gudoomiyihii gobolka iyo duqeydii iyo cuqaashii iyo dadkii oo dhan oo jooga inii maxaa la dhahay laba qoysa walaalaa oo wax dhiba iyo wax culaysa iyo wax dhibaataa oo dhex taala midna aan jirin inii ciidan iyo hub iyo maxaa la dhahay loo qaato askar loo qaato oo haddana maxaa la dhahay xoog wax ku qaata la dhaho iyadoo haddanana labadii qoys ee wax ka dhexeeyay walaalaha ay meesha xaadir ku wada ahayd oo ay wada joogin oo qodobka ugu horreeya oo masiibada keenay nin askari oo maxaa la dhahay diin iyo asal toonaba aan ku lahayn oo miisaan lahayn oo deganaansho lahayn oo damiir iyo dannimo midna lahayn inta dad shacaba loo diray inuu haddanana maxaa la dhahay sheegay dadku waxaan raalli ka ahayn inta ku qasbo haddana markay diideen oo ay dhaheen raalli kama nin waxaad nagu samaynayso nagu jujuubayso xabad loogu jawaabo oo la laayo intaa qodob koowaad markaan kaga baxo qodobka kale ceebta iyo maxaa la dhahay foolxumada ku ah gudoomiyaha gobolka waxa weeyaan asagii oo joogo oo dadkii walaaladii ahaa ee ehelkiisa ahaa intuu u tago gogol dhex dhigto wixii culays oo u dhexeeya uu xaliyo heli karo inuu ciidan iyo nin askari u diro qodobka kale ee ah ilaa shalay oo jamcahayd oo haddana bil ramadaana intii dadkii la laayay oo qorraxeed joogo oo xilli kulul oo abaara joogo oo la laayo xabad lala dhacay oo wada dhiig baxeen oo meesha ku dhammaadeen ilaa hadda inaan gurmad iyo wax u tegay iyo wax meesha ugu tegay aynsi jirin waa masiibo kale oo aada u foolxun oo ceeb iyo fadeexad ku ah gobolkan dhan ee afdheer iyo dadka jooga mas-uuliyiinta qodobka kale een raba inaan ka hadlo waxay tahay hoggaanka nabadgelyada guud ee kindalka mudana dayib waxaan rabaa walaalow dayibow dadkan adiga ilaahi subxaanahu wa tacaala xilka kugu dhiibo maanta mas-uul ka tahay waxaa loo baahnaa shalay markay tilaabadan dhacday oo culayskan imaaday qadar ilaahay bay ahayd hawshan ay dhacday inaad sida ugu dhaqsiyo badanto ciidan ugu soo dirto dad waxgarada ugu soo dirto dadkii dadkan dhibaatada u geystay ee culayska intaa la egeyst in la qabqabto mas-uuliyadda laga xayuubo la xirxiro lala xisaabtamo oo maanta dadkan maarta waxay ku qancaan ay arkaan qodobkayda kale waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha dowlad deegaanka mudane mustafa
مدن المدحوينه شلي يو انتان كو اركينا هلسه waxaa ka hadlis cadaaladii dumuqaadir iyo dalkii maxaa lahayay waa laga reystay maamulka hore iyo wax walba maanta adoo madaxweynihi ah oo dowlad deegaanka xukuma oo ilaah subhanahu wa ta'ala mas'uuliyadeeda ku saaray oo aakhiri adduun baa lagu la xisaabtamay qof walba oo dib geysan adoo aad mas'uul ka tahay in maanta gobolka afdheer inta dadkii lagu laayo oo lagu gumaado oo xaban ma la dhaco maxaa ciidan iyo nin askari ah iyo mag iska galay waa wax khalad oo aad u foolxun oo ceeba oo dowlad deegaanka iyo madaxweynaha iyo qof walba mas'uul oo xilka haya ceeb ku ah qofka kaleen rabo inaan ka hadlo waxay tahay inaan rabo halkan inaan fariin kala hadlo ugaasyada gobolka afdheer gaar ahaan ugaas maxamed oo ku magac dheer dhigay iyo ugaas deeriye iyo maxaa la dhahayay odayaasha kale aas ayay ku hoosay wada shaqaynahayeen deegaankan afdheer maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ogaa soo joogo maalin dhaweyto oo u dambeysay wararkii ka soo baxay iyo maxaa la dhahayay ii sheegay suu wax u dhacay iyo saad hawsha u dhigteen waxay ahayd magta inay sharciyada soo saarteen waan ku farxna waan ku qancan in sharciga islaamka wax lagu kala qaato oo qofkii la dilo boqol laga qaato sidii maartay diinta islaamka ay ogoleen inigoo sidaa ay tahay oo dadkii adooday dhaqameedyo u tihiin oo laynu ogyahay oo laynugu cadkaaqaasan yahay oo inagu raalli inagu nahay inay maxaa la dhahayay ii sheegay maanta aad wiil askari a dadkiini loo diro aad fiirsataan oo dhaho mag baa lagu qaadanaya ceeb iyo fadeexad weyn bay inagu tahay walaaladay aan aad u ixtiraamhayo aan jeclahay ee ugaasyadii ee gaar ahaan gobolka afdheer hargee la joog maanta waxaa foolxumo inagu ah inigoo dadkiinii deegaankiinii aad ugaasiyo u tihiin oo dadkiini u tihiin inigii iyo raggii inaga hooseeya odayaasha qoys walbaba leh gaar ahaan dalka deegaankaa degan oo dhan aad oday u tihiin iniguna aad ugu sarreysaan inay mag la kala qaadanahay nin askariya loo diro dadku maxabad bay isku haystaan labadan qoyse hadda wax ka dhacay ee wax dhex mareen ma aha arrin kas ku dhacday maaha arrin kamaaba arrin kamaa ku dhacday oo labada qoys wax xabad iyo wax isku qori isku haysta midna aan jirin inay maaragtay ciidan xoog wax ku qaata la dhaho qof walaalnimo lagu xallin karo oo wanaag lagu xallin karo waa ceeb aad u weyn wey ahayshagabayb mudane inaad dhahdo maanta baadhis baa la samayn oo maxaa la dhahaa ii sheegay waxaan soo ogaanaynaa caddayn baan soo ogaanaynaa maxay tahay caddaynta la ogaanahay wasiir maa in dadkaadi la laayo nin askari induhub la dhaco qoryo la dhaco laayo ayagoo haddana daadsan dhiig kaa wada nafaxay iskaga tago miyaa baaris u baahanoo in maxaa la dhahay isheegay meelaha caddayn laga raadiy u baahan dowladda etoobiya ilaa iyo federaal ilaa iyo heer deegaan yaan rabnaa anagu meeshan baaq inaan oga diro baaqaas waxa weeye waxaa la dhihi jiray midi meelaan lahayn laguma kirkiro waxyaalaha qaarkoodna waxay dhalin kartaa inay shacabka iyo dowladdu inay kala irdhoobaan shacabka iyo dowladdana inay isku xidhnaadaan oo amniga wada ilaashadaan oo isku meel walba ay wada jiraan bay muhiimaddu ku jirtaa haddii shacabka iyo dowladda la kala irdheeyo waxaa weeye dowladda iyo shacabka wada shaqayntooda dhibaato badan wada shaqayn la-aantooda dhib badan baa ka imaanaya sidaa darteed waxa weeye meel walba dhaqan baa ka jira odayaal bay leedahay dadkii hadda dhiigga laga galay iyo dadkii dhiigga galayna sidaan xog ku hayno ee walaalaha ahaa weligeedna kafac way soo kala qaadan jireen dhiiggooday kala qaadan jireen odayaal bay lahaayeen dhaqan bay lahaayeen haddii guri window laga bedelo ama albaabka laga bedelo oo dhidocda laga galahayaa waxyaalaha ka dhasha waxaanoo kaleeta weeye dadka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay waxyaalaha noocan oo kaleeta inay ka waantowdo waayo dadka isku dirahaya dowladda iyo shacabka ee noocaasoo kale adeegsanaya inay indhar dhadheer loo yeesho waayo ma ahayn meel ay joogaan ugaasyadii suldaamadii iyo ama kaariyaashii iyo cuqaashii iyo dadkii sharafta lahaa ee dhannaa ee weligood waddankan soo kale xukumi jiray ama dhiigga iyo diyada iyo wax walba iyo mag ee mawlaxada ummadda u kala qaadi jiray oo jooga inuu ciidan meesha tago ciidan shaqada uu leeyahay waa inuu waxlaayo waana tan hadda laga sugayay ma ahayn in ciidan loo diro meesha odayaasheedii iyo dhaqankeedii ugaasyadeedii in la qaaday ahayd meesha ay tagaan ciidanku gadaal uu jiro amniga iyo wixii kaleeta ahaa la jirada oo waa ciidankoodii laakiin ma ahaynba sideedaba meel dad ehela oo dhaqana wax ku kala qaadanaya inay ciidan loo diro meesha ayadaa dadkii diray iyo dadkii meeshaa tegay iyo dadkii ciidanka watooga iyo cidda ogeyda mas-uuliyadda ayadaa lalahayba aad baan u cambaaraynna waayo ma beerin waddanka dhaqan iyo gobolka afdheer ma dhaqanba laga waayay
محاد قي يدقن كي يأوياشي جودة إذا إنا قادان مك محا كوكا لفي ووحا نقو نقو ينادي مسكحة عنا كوي ينادي وحا نقو باقنا بدحوينها دولد ديانك إلا إيو هرف دلال هوشن إن لفرق ديليو آد يآد نداد كما حانكو داهي لوغا شقيسي هوشا إياد ديولو دي إيا حقو دي إيا أمدن سيدي حلو غصو دبالي لها هوشن سيفرا وغب إلاين ومدى اللوتر يردين الدولد يدريونها اللوتر يردين لهم تدك كري يردين تسمين هيا نوع أسؤول بقمي إنه تلابك قادان كباقينا أنا هو القدومية هجالية دا نيروبي وحان عمبارين إنا فالكاس كدعي شالي كدعي سنتر كويتكال وكتر سنتر مدى باري مركا انتا اي نوانكي غوري شايغان ايان سلقبنا arintaa aad baan argagax wax noogu noqotay wadan male iyo male koronto male wax horumaran ku qabnay male hadana xabadna lagu daro arintaa waa arintaa aan qaadan laana ila hadda nabadii aan iska joognay ee dadkaana xoolaha iska dhaqanayeen inaan iyadii hadana nalaba dhaymaado oo nabadii aan weyno oo dadkii la laayo waa arintaa aan ila hadda qaadan laanahay falka meesha ka dhacay waan cambaareynaynaa anaga oo maamulka ina cagjar wax horumara iyo wax hor socda iyo wax wanaaga oo aan ka tirsanaynaa aysan jirin oo dadkii ay gabadhii Soomaal raacayaan oo isbitaal jirin oo koronto jirin oo biyo jirin oo isgaarsiin jirin oo waalidiintii waxaan kula hadal laanahay meel aan kala hadalno haddana in lagu daro xabad oo dad walaalo oo dhig kala qaadanayo waxba isku diideen waxba la isla ogala wax walba isla ogala in xabad lagu daro arintaa waa arinta ilaa hadda noo cuntan ila waxa kale noo si cuntan ila ilaa hadda nimankii falka geysteen aan wax tilaba laga qaadin oo si nabad ku joogan oo iska daanshoonayaan marka waxaan codsanaynaa in dadkii waxay ka dambeeyay ninkii diray iyo ninkii falka lahaaba inta laba degdeg laga qaado lana soo qabto dadkaas maxkamadna la geeyo dadkii dhinteena magtooda ay dawladdu bixiso oo arintana waan codsanaynaa waana u istaagaynaa insha Allah ta'ala waxaan codsanaynaa dadkii meesha ku dhintay inay dawladdu ay dadka magtooda meel saarto kuwa dhaawacana ay daaweyso oo isbitaalada bixiso dadka ayagoo rabaadsana oo reebaadiya oo xoolo dhaqata la laayay arrinta arrinno cuntayn karta maaha waana falan aad ugu xunahay wixii ku dhintayna waan ka tacsiinaynaa marka waxaan codsanaynaa dadka in tilaabo laga qaado degdeg ah waxaan aad ugu xunahay dhamaantana iyo bulshadaba wixii ka dhacay meeshaas ka dhacay shalay dhacay dadka maatida birmageedada birmaan la xasuuqay la laayay aad uga tacsiinaynaa oo ka xunahay ee aanu warkiga inaan badiyo ma rabo meeshaas waxa ka dhacay xasuuq shacab waxaana xasuuqay dad maamul oo sheeganaya inay yihiin dawladdi shacabka dawladoodi marka waxaan aad iyo aad u boorineynaa oo dawladda uga cabsaneynaa dadkii falka ka dambeeyay in sharciga la geeyo xilka laga qaado sharciga la horgeeyo waxay mudan yihiin la mariyo dadkaas si hor looga hadlayba maxaa la jiray dhintayna ay helaan maxaa la jiray ay helaan magdhow ay helaan waxaana khaladka keenay in la isku daro maamulkii iyo dhaqankii in la isku milmo markuu mararka dhaqankii iyo maamulka isku milmo waxaa ka imaan kara meeshaas waxyaalaha hadda oo kale oo dil ay tahay oo dadka in la xasuuqo marka maamulkana shaqadooda waxa weeye inay ummadu maamulaan oo ay dawladda u taliyaan dhaqankana waa inuu dadkan dhaqankooda uu ilaaliyo marka hadday isku milmaan waxyaalaha hadda dhacay oo kala dhici doona hadda kadib inay dhicin haddana waxyaalaha dhacay in maxaa la jiray dawladdu talaabo ka qaato ragga mas-uuliyiinta ah ee gobolka xukuma meesha ka dambeeyay hawsha ka dambeeyay waa inay talaabo laga qaado sharci la mariyo aad iyo aad baan taas ugu celcelinaynaa anagoo shacabkiya waana ka xunahay aad iyo aad baan maxaa la jiray uga qeyraysanahay waana ka tacsiinaynaa dhammaantaana waxaan caawa iskugu imaanay jaaliyadda magaalada Nairobi ka soo jeeda gobolka Afdheer inaan ka hadalo xaaladii argagaxa lahayd ee shalay ka dhacday centerka Witkale ee degmada Baarri ee gobolka Afdheer haddii aan dadka uga warbixino sida wuxuu dhacay marka koowaad arintu waxay ku timaaday nin gaari uu jeeday oo dhiiggiisii ama magtiisii la isku haystay oo wax tulka dhexdiisa ahayd arintii ayay maamulka gobolka soo farageliyeen faragelintaas waxay sababtay inay dadkii ay isku fahmi waayaan dhiiggii sidii loo kala qaadan lahaa halka dawladdii ay leedahay lacag qaadtay 800 kun oo bir ah ninkii dhintay dadkii uu ka baxayna ay diideen
إنه قاتان لعك تاسو يدهين جيل بان وباهان هاي وحي مكتل لغو كلا قادن جري واغو هره حير كاهيد سيدا درتيد ما دامو آرين تاسم إن مدى أي سو جي جيتم إي سيو صدح بلود أي سو سعوتي وحي اسكود دايان ما ملكي قبل كا لعك تي انتي سي قادان درتي كود دقانا سنتر كويت كال إنه سي قصبا أما سي حوغا أي وسيان ما ملكي هر جيل لأي كسو بحين وحود المدين دي مدى باري كدب نوي كسي بحين أو حي تاقان سنتر كويت كال لما هبين بهال كاس هبين هوري إيا هبين كي كسي ورهيبة halkaas ayay ku haydeen way joogen shan subax markay ahayd baa dadkii bulshada ahayd loogu yeeray inay isku soo galay soo galaan hoolka sheekada si lacagtaas loo gudoosiyo dadkii deegaanka ama tuulada daqanaan iyo odayaashina waxa u sheegan lacagtaas inay jifadii waxa weeyaan gacanta laha ee hore ooga diideen aysan macquul ahayn inay hadda ay dawladda ama maamul ay ka qaataan sida ay dadka waxa ku dhayn lacagtaas ma qaadanayno ee la noqdo waxa kale odayaashu ay sheegeen dadkii gacanta laha ama dhiga laga qaadanayay meesha inay soconin وهذه حتى وحلا قادم هي إن أيجو أي كوكلا وريجان وكلا يوكلا بوكسدان إن أيهيد ماشين أي جوين سدى أي درت الوحيد ده وحنا وده طلع عن هري أوجد ديني ما ملك الدولة ده هذا كي يري ماينو حاجة ده هالك أمريكا مرة يسوي هذا كل أسبوع العلية ولا ياش ويد ديدان شركة وكبحين شركة أمريكا كبحين ما ملك هالك أي جوي وقدمي دمنا البر هي يمد حس بقبل كافدار وماش أي جوي وحياة أمريكا بحين عيدا كي لسه عدد دمنا البر هي ككيران وصدح قبالة عيدا أنا هيد إن ولا ياش أي شركة دي بوسو عليان odayaasha shirka ayay diideen oo ay dhahayaan kuma soo noqonayno sida ay dartay markay sida ay yeeleen baa ciidankii waxa lagu amrinayay odayaasha si qasaba ay ugu soo celiyaan shirka odayaashi jiijid iyo garaacitaan baa lagu bilaabay meesha rabshad ka bilaabatay iyo gacangaad kadibna waxa ay sababtay in dadka shacabka xabad lagu furo halkaas waxa ku geeriyooday shan qof afar rag iyo maamo ku geeriyootay ama hooyo Soomaaliyeed waxa sidoo kale ku dhaawacmay sagaal nin ayaa halka ku dhaawacmay waxaan aad iyo aad uga xunahay oo aan cambaareynayna wax loo dul qaadan kara aanahayn in iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo la soomay yahay oo maalin jumca ay tahay dad shacaba oo birmageeda oo hubaysnayn oo qori wadanin oo toori wadanin oo ul wadanin ciidan intii la dul keeno oo gurigooda loogu tago ayadoo arrin la xalin kara ay ahayd in xabad lagu furo intaas waxaa sii dheer in ilaa hadda waxa weeyaan dadkii waxa sameeyay aysan wax gurmada ama wax dib u noqosho aysan u sameeyin bulshada iyo dadkii intay laayeen ay halka uga carareen taas waxay sababtay dadkii dhaawaca inay dhig bax ay u dhintaan oo aan la qaadin waxa ayadana meesha ku jirta oo masiiba ilaa hadda wax maamulkii ka socda iyo wax dawladdu inaysan meeshi aysan tagin in dadkii wax gurmada aan loo fidinin hadaba waxaan aan ka codsanaynaa dawladda federaalka Ethiopia iyo tan deegaanka Mustafa oo sareeyaba kulli cadaalad meesha kama jirto oo horaanba dadka waa loogu leen jiray cid cadaalada sharmaan arkin laakiin waxa ugu yaray dadku ay ku samri karaan waxa weey dadkaas dhintay inay magdhow rasmi ah ay helaan dadka dhaawaca inay ayadana magdhow rasmi ah ay helaan iyo caafimaad dadkii dhibaatooyinka geysteena la soo xirxiro xeelkan laga qaado maxkamadana la geeyo iyo wuxuu sharci uu ka qabo inta hadii la sameeyo waayo waxay sababi kartaa waxyaalahan dhacdooyinkan iyo dhacdo ka bedelan baa inay mar walba ay dhacdo marka waxaan cadeynaynaa dadkaas inay laayeen maamulka gobolka Afdheer gudoomiyaha gobolka ugu horeeyo madaxa xisbiga uu ku xigo gudoomiyaha baari uu ku xigo hoggaanka nabadgelyada ku xigo dadkaas ayaa mas'uuliyiintaas ayaa dadka shacabka laayay ayaga ciidanka dalbaday meel nabadgelyo ay ka jirto oo dad hal qoys uu degan yahay oo la rabay dhig in lagu gudoosiyo in ciidan intii loo dalbado geeri ayagoo geeri kale magtad u fadhiyo mid kale loogu daro arintaas ayada arin la aqbali karana ma aha arin la yeeli karana ma aha dadkaas waxaan u baahanahay hadii cadaalad jirto oo la rabo dadkaas in la sii xukumo ama la rabo bulshadaas in la sii horjoogo dadka falka geystay ee gacan ku dhignayaasha ee ragga aan soo sheegay ay u horeeyaan in xilalka laga qaado xabsigana loo taxaabo maxkamadana la horgeeyo.